nabad iyo naxdin in hawada laga saaray. Markaas waxa ku soo qoran hadaan doono waxaan soo saari karnaa heesa Sheikh Shibil waa beenaale, Sheikh Shibil ka soo qabta, Sheikh Shibil wuxuu heesa aan ka soo saarnaa waxaan soo. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh saaxiibey soo dhawaad markii soo doonay dadka joogtaan markii YouTube channel kana markii korisna soo martaan dadka horta waxa la saaxiibey subscribe horta saaxiibey subscribe garee channel ka oo la garee share gelo wadaaga saaxiibtina waa hagaag aad iyo aad maasta saaxiibey markii soo doonay dadka joogtaan markii inta laga yimaado in caa waxaan idin wadaa dilahay ka dhigo muqaal cusub oo jaalaysiina idin wadaago ama halkan idin ku soo gudbiyo hadduu saadantaan qaata muqaalada farabad ma soo gariya marka saaxiibeynta wanaag jacayl aad baad mahadsantiin inta xumaanta jacayla ilaa xumaanta idin ka soo hadiyay waa hagaag in caa waxaan jeclaysan in ka hadlo muqaal ku saabsan ee fanaanta waayaha cusub oo weerar cad ama ku tilmaami karo haa dagaal ku soo qaaday sheekh caana oo baraha bulshada iyo social media iyo adduunka dhanka caana marka loo eego soomaalida adduunka dhan yaan laakiin soomaalida dhexdeeda ka caana waxa weeyaan haween sheekh Shibil oo taqaan ruuhaanti aanu maranayo cid idinkeeda ka midon garanaynin inaan jirin waxa weeyaan sheekh caana oo lehna channelka Salaf Media wax soo geliya sidoo kale de sheekh Shibil marka post bi soo dhigeen bartada YouTube ku leeyin gar ahaan community-ga sida sawir halkeedii ka muuqanay ruuhaanti oo ah sawir ama post ay ku sheegiyeen inuu sheekh Shibil sheegay in heesti waayaha cusub ee hayd nabad iyo naxdin in hawada laga saaray markaas waxa ku soo qoran hadaan doono waxaan soo saari karnaa heesa Sheikh Shibil waa beenaale Sheikh Shibil ka soo qabta Sheikh Shibil wuxuu heesa aan ka soo saarnaa waxa booster ku qoran roonta darkasan in waxaan quruxna dad fanaan tahay inaad markasaba culimada Soomaaliyeed inaad ka gaabsato cid kasto oo ku jirta social media ama heesto Sheikh iyo Sharif inta kale culimada iyaguna in kala xishoodaan dadka kale inay ka xishoodaan culimada aad buu quruxan roonti waxaan la yaabay fanaantan inta badan madaxda aflagaadeen jiray haddana in ku soo digi rugtan xaqi culimada een waxaan wanaagsan horta adduunka waxa lagu wada jiraa ixtiraam waxa umalay hadaa culimadu soo gasheen maamadiina way dhacday heestii aad nabariin xadin ku sheegayseen madaxda Soomaaliya kaga sheegayseen ayaa dhistileegtay adduunka loo joogay balse laakiin waxaad umalaysaa marka Sheikh Shibil iyo culimada kale caanka aad iyagana soo aflagaadeysaan halka joogtaan baa dhulka wada la go'doon hadda culimada deen weydaan ruuhaanti Sheikh Shibil la si qudhiisu waxaan umalaynayaa san anoo horta muqaalka maanta aan Sheikh Shibil iyaga postigooda ayaan arkay marka waxaan umalaynayaa Sheikh Shibil inaan ka ahayn in uu yaani heesta ka hadlay ee sababo kale in uu soo yaani soo dhaxgeliyay muqaalkiisa oo uu uga hadlay si kastaba ha noqoto in horta adduunka waxa lagu wada joogaa waa ixtiraam iyo iskaraam in ruuhaanta hadeen culimada in ixtiraam weyn hadeen dadkeena madaxda ixtiraam weyn hadeen fanaaniinteena iyo dadkeena public finger-ka aan yaani ixtiraam weyn ruuhaanta dhibaatadeeda leedahay een waxaan qurux badan markastaba in lagu kala roonaado hadaan kala roonaanina roobmado ee Soomaalida kuma hamada Soomaa si kastaba ha noqoto saaxiibayaal ee waxa wanaagsan in markastaba ixtiraamka iyo karaamada lagu dhinto culimadana inaan inta badan la afligaadin oo inta badan laga xishoodo aad u qurux badan tahay een welin maayo arag badan maanaya ana channelkan soo fadhiisnay culimada ka sheegay tog badan waxaan ka hadlay waa fanaaniin balse laakiin tan waxaan ugu helinayaa culimada Soomaaliyeed gaar ahaan Sheikh Naanka waa Sheikh Shibil een waxaan qurux badan markastaba Sheikh Shibil iyo inta kale la midka ah culimada Soomaaliyeed dhamaantood markasaba waxay naga mudayeen waa ixtiraam iyo karaamo iyo cisi oo markasaba sheekhu hadaad fanaantay hadaad tahay qof yaani iska caadi ah bulshada dhexda ku jiraba markasaba qofka sheekhe ama sheekhu wuxuu kaaga duwan yahay dadka kale si kastaba noqoto saaxiibyal muqaalka san jeclaysan idin la wadaago ruuhaanta horay soo bandhigo waayaha cusub iyo Sheikh Shibil waxa kala haysta ayaan jeclaysan idin la wadaago intan muqaalka wixii ku kulmi doona wariyada kaga tagay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu haddii aad ku cusubtay saaxiib channelka halka caas cadee oo subscribe saar haddii aad saarin haddii aad hore u saartayna aad baad mahadsantahay si faaf muqaalka gaarsii asxaabtaada iyo ehladaada kale aad baad mahadsantahay saaxiibta muqaalka wixii ku kulmi doona wariyada kaga tagay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu